السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. كسو داawada اسمه channel. هدي عاد هورين ولا شوكتي لايك تاني لاوين. هدي عاد هذا نوع حسب تاني سبسكرايب كانوا عاوي سمو قالات ضد بدنا يوجاران. ما أنتوا حين هلكن كسوة دورنا برشادي فارماكولوجي أما برشادة داawada. قيبتان وحنوها لدورنا وقيبتي لحد وحنوها لدورنا دوين كلاقة حنون كاليرادو tuberculosis أما TB دا أما TB شدا أفكن إنجليز كلاس وقوي TB هذا دوين كانوا حالسكوير هذا أنتي tuberculosis دواء كمنا دوين كاسبامات هلكن كسي ولدورنا دواء سوحلي قانا isoniazid وحيكوتي مع دا كنيني أما شرابو هذا داawada ayaa la siin karaa. Daawadan waxa lagu hortaga ama waxa la siin karaa ama lagu daweeyaa TB da waxayna qofka waajib ku ah inuu qaato ilaa muddo 6 bilood ah inuu wado. Sidee daawadan u shaqeysaa? Waxay dhex gashaa daawadan unugyada jirka. Hadaba qiyaasta qofka laga siin karo daawadan qiyaas ahaan la siin karo bukaanka waxay ku xiran tahay bukaanka da'diisa inta uu jiro iyo miisaankiisa. Inta badan waxa la qaataa 300 mg maalintii hal mar. Side effectiga ama waxa jira wax la yiraahdo common side effect oo ay daawo kasta ay leedahay ama saameyn ay daawo kasta iyada khaas u tahay baa jira. dhibaatooyinkiisa daawadan waxa ka mid marka qaatid sida hore kugu sheegay daawo kasta waxay leedahay faa'iido iyo waxay leedahay saameyn ama dhibaato waxaad isbarbar dhigaysaa saameynta daawadaas ay leedahay iyo faa'iidada haddii daawadan saameynteeda ama dhibaatada markaad cuntid ay ku keenayso ay tahay waxyaabo iska caadi oo laga soo kabsan karo oo maaragtay matag iyo lablaba iyo madax xanuun iyo qandho oo kale waa iska caadi saameynteeduna ay ka badan tahay marka daawo kasta marka qaadanta dhakhtarku inuu kuu sheega daawadaasi خسارهيدا iyo faa'iidadeeda markastana la isbarbar dhigaa hadii faa'iidada hadii ay badan tahay faa'iidada markaas waa qaadan kartaa waa u fasaxan tahay daawadani loo yaqaan isoniazid waa dhibaatooyinkeeda waxa kamid ah waxay sameeysaa waxa la yiraahdo liver inflammation ama caabuq ku dhaca beerka sidoo kale heerka dhiigga oo siyaada increased blood pressure sidoo kale qofka waa in loo sameeyaa taxadir ama waxa loo yaqaan precautions waa in la qaataa talooyinka dhakhtarka waana inaad u isticmaashaa sida ugu saxsan disease interaction cudur lid ku ah daawadani waxa kamid ah xanuunada beerka iyo kaliya yani daawadan anti tuberculosis oo dhan anti tuberculosis waa daawooyin fara badan ilaa 4-5 way gaarayaan marka daawo kasta oo anti tuberculosis ah ama loo isticmaalo TB da waa ka mamnuuc inuu isticmaalo qof hore u qabay xanuunada ku dhaca kaliyaha iyo beerka sida infectionada ku dhaca beerka qofkii hore u qabay xanuunada ku soo boodkaay beerka iyo waliba kaliya كحنوصنا هذا وحنا ملينا قريبتان سفعن بعد فانتين وحنكو إيجاني متكملة دواين كلام لهم جعابو أنتي tuberculosis وهنا إن شاء الله قريبة حاجة إيو دواين كأنتي tuberculosis كبسي ودورنا هدو إلى إدمو إن شاء الله قريبتان هالكاسة كو إكتهاي والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. muuqaalkeena maanta intaas uu ku eg yahay daawooyinka loo yaqaan anti tuberculosis daawo kamid ah baan halkan uga hadalnay hadii aad qabtid wax su'aalo qaybta commentiga igu reeb hadii aad ka heshay muuqaalka like tan uga caawisid si dad badan ay uga faa'iideystaan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.